ayadoo ay isa soo taraysay hambalyada iyo dambaalka hawada loo marinayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ay dhawaan shacabku soo doorteen mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa hambalyo u diray qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ee laamaha dabada oo isugu jiray rag iyo haween ayagoo arrimahaas ka hadlayna waxay yiraahdeen ay waa Ahmed Cabdullaahi Khaliif gudoomiyaha xisbiga kulmiye dalka Finland sharaf weyn bay nootahay farxad bay nootahay inaan guushii maanta xisbiga u hantiyay mar labaad oo xariga sii dheereystay ee waxaan halkan hambalyo ballaaran oo aan la soo koobi karin hawada uga marinaya guud ahaan shacabka Soomaaliland minbari ilaa galbeed ee gartay inay codkooda u hibeeyaan oo ay masiirkooda ku aaminaan murashaxiinta xisbiga kulmiye ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayli waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dalkan Soomaaliland loo doortay ee aqlabiyadii helay codka dadkii doorashada ka qayb galay aqlabiyadoodii helay Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii shanaad ee dalka Soomaaliland ee maanta ummada Soomaaliland ay codaysay waxaan leeyahay hambalyo awalan ilaaba maalle saaniyan waxaan halkan salaam uga gudbinayaa shacabka asree Soomaaliland meel kasta oo joogaan gudaha dibadda inta waxayna raacdaa sida la sheegay waxaan halkan u fadhinaa inagoo ah xubno matalaya ama inta nasiibka u heshay ama ka qayb qaadatay kampeynkii ama ololihii doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee dhacday 13-kii bishii Noofeembar inagoo matalaya dhammaanteen waddamada Nordiga ah ama waddamada Scandinavian-kana runtii farxad bay noo tahay inaan halkan ku kulanno inagoo weli ku jira damaashaadkii ku dhawaaqistii kadib shalayta markii lagu dhawaaqay natiijadii ka soo baxay doorashadii madaxtooyada ee Soomaaliland ka dhacday 13-kii bisha intaa markaan ka dib runtii waxaan halkan ka hambalyeynayaa inaan baan wax weeye duco iyo hambalyo waxaan halkan uga hambalyeynaynaa musharaxii madaxweynaha xisbigeena kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay inuu noqdo ama ilaahu qadar ujeeddada kulanka iyagana wuxuu daaraa oo ugu horreeya in aanu si hagar la'aana awalba sidii la naga filayey iyo sidaan ku soo shaqaynaynay inaanu hambalyo u gudbino madaxda xisbiga iyo maxaan ku dhahdaayay shaqadii dhacday iyo maxaan ku dhahdaayay guushii xisbiga u soo heytay waxaan hambalyada koowaad aan u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo run ahaantii ku soo dabaalay dalkan keenay oo soo gaadhsiiyey inay hab dimuqraadiyada ay ka dhacdo awooddiisa dowladnimo iyo awooddiisa madaxweynena geliyey inay doorashooyinkaasi ku dhacaan si nabadgelya ayaan marka koowaad u hambalyeynayaa doorashadii kaar qaadashadii ololihii diiwaangelintii maantana aynu taagannahay runtii heer aynu yeelanay madaxweynihii shanaad ee dalka Soomaaliland ka talin doona muddo 5 sano ee soo socota hadii Allaah awood loo ogolaado hambalyada koowaad Ilaahay ka shakoowaa anigu waxaan u mahadcelinayaa oo u dirayaa runtii shacabka Soomaaliland oo dhan guusha maanta waa guul shacabku wada leeyahay waa guul reer Soomaaliland oo dhan kii dalka joogay iyo kii dibadda joogay ay wada leeyihiin adduunka oo dhan bayna soo eegayey caalamka oo dhan baa wax isweydiinayeen dalkan yar ee aan la ictiraafsanayn ee geeska Afrika ku yaala ee dhaqaalihiisa iyo tamartiisa inta uu leegyahay la ogyahay talow maanta ma ka bixi doonaa guud ee North America waxa maanta farxadii ah anigoo kala qayb qaatay hambalyadan wadamada Scandinavian-ka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxaan doonayaa hambalyadan inaan u gudbiyo dhammaanba Soomaaliland galbeed ilaa bari ayaan lahay hambalyo hambalyadaasoo runtii ah doorashadii aynu galnay oo adduun weynaha oo dhan uu soo eegayey aynu kuna guuleysanay una noqon doonta insha Allah wax u noqota wax taariikhda gala waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa xisbiga kulmiye ayaan hambalyeynayaa guusha uu gaaray waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Mujaahid Muuse Biixi Cabdi marka hore waxaan bogaadinayaa calanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan hambalyeynayaa guusha qaranka uu soo heeyay shacab weynaha reer Soomaaliland oo ay runtii doorashadii sida amniga iyo kala dambeynta leh u dhacday Soomaaliland waa mucjiso ku taala geeska Afrika Cabdi Samad Ali Axmed Star TV Hargeysa